مالنتي أفراد أي مرتي جلنيسا حرونت الدراويش تيلا سعانود بنام بحيو اللوغة سوهور جيدو ديلالك جوكتا ده هل كاسي كدعايا نبت جليا ده وفراها كاسي بحيسا أوغيد حكومة ده سومالي لان أي حوكي نيسا عيدا مضا ولبقوتو أي سو جلدونا مقالة الله سعانود سيدا يلو حقوقا لنو حقيتيين waxa magaalada si ku sii foolay wefti balaaran oo dejinaya dadka kuwaasi oo ka tagay galbeedka Soomaaliland dadka gudoodsan ee maanta si wada banaanbaxyadooda laba qof ayaa dhaawacmay halka uu hal qofna dhintay wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaano waday xarunta gobolka Soomaa ayayn ku soo koobi doonaa warbixinteena Hukoomada Soomaaliland ayaa si laba laabtay dadaalada ay ku dejinayso dadka gudoodsan ee ku banaanbaxaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool kuwaas oo ka cadeysan dilal soo noqnoqday oo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu midhmidhaysanayay haldoorka deegaankaasi wefti ka socda hukoomada Soomaaliland oo isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin gobolkaasi u dhashay ayaa ku sii wajahan si ay uga qayb qaataan dejinta dadka gudoodsan nabadgelyada iyo amaanka sidii loo soo gelaha ayaa hukoomada Soomaaliland ay dadaal badan ku bixinaysa waxana ciidamada amaanka ee halkaas ku sugan ay heegan ugu jireen sidii ay u deeqin lahaayeen dadweynaha reer Laascaano ay xaaladda ugu soo dabaali lahaayeen nabadgelyo hal qof ayaa dhintay laba kalena way ku dhaawacmeen maanta oo ay dibadbaxyadii dib uga bilaabmeen magaaladaasi markii salaada duhur laga soo baxay wefti uu hoggaaminayo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Mr. Salaban Cali Koore ayaa halkaasi ku sugan oo ka qayb qaadanaya dejinta dadweynaha iyo sidii xal loogu heli lahaa xaaladda sii darsanaysa ee magaalada Laascaano dhowr talaabana way qaadeen oo xal u noqon kara dejinta dadweynaha gudoodsan ee ku banaanbaxaya maalintii afraad magaaladaasi mas'uuliyiinta hukoomada Soomaaliland ka tirsan ee halkaasi jooga ayaa looga dambeynayaa talada sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen sida oo kalena waxa kulamo isdaba joogi u socdaan wax garadka iyo sida oo kale xubnaha wasiirada ah ee ka socda hukoomada Soomaaliland waxa ka socda waqtigan xaadirka mudaharaadyo xoogan magaaladaasi goob joogayaal aanu khadka telefoonka kula xiriirnay ayaan ino suurta gelin wixii warar ee ka soo kordhana halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed